waxaan arkay nin askari ah oo dirayskii ciidanka xiran oo social media ku jira oo Soomaaliland dadkeedii kala guray oo qaar baa faqasha suu ciidan qaran noqon kara kaas waa arin la yaab leh garxajis bayna jabiyay waa arinka nimanka ee iga degi waayay weeyaan garxajis ma madaxweynaynu u dooran wasiirka gaashaandhigu ahaa ma janankiibu ahaa ma ku xigeenkiibu ahaa ma abaanduulkiibu ahaa mataliyaha gabaribu ahaa bal muxuu ahaa waa arrin fool xun oo ku tusaya in la doonayo ummaddan in fitir faatir inta loo qaado la qaybiyo habar jeclo aamusku waxayna dilay salaadiinta iyo guddida waxaan leeyahay haddaa go'aankiinu raago oo xaaladda dalkuna ay marba nooc isu beddelayso halkaa jabitaan baa ka soo socda dhexna waa sheegateen weliba waxaan aad ula yaabay nin la yidhaahdo cabdilaahi darawal ninkaasi anigu waxaan moodi jiray nin ee bisil ay soo baxday dhallinyarada social media ku jirta beesha afar jeclo cidda maanta inoo xigta ee gurmad haddaynu u baahno beesha afar jeclo u baahda oo wuxuu ay dee hoos u daadegto habar yunis baa gurmad noogu dhow haddii halkaana colaadi kaa gasho xaggana colaadi kaa gasho waar ma afarta jihaba miyaynu iska xidhno in lagu asturo dhibka dhacay ciddii lahayd inaan eeddii la saarin eedda waxaa iska leh madaxweyne ummadda loo doortay dhib iyo dheefba isagaa mas-uuliyadda dalka leh taliyaha guud ee ciidamaduna waa madaxweyne jananka waxaa kasii sarreeya se sharcigeenu qorayo madaxweyne kulan wacan daawadayaal hadda waxaa ila jooga mustafa xuseen cali oo kamid ah siyaasiyiinta somaliland mustafa waxa uu ka hadli doonaa xaaladaha dalka ka taagan dagaalkii dhowaan ka dhacay laascanood iyo arrimo kale mustafa soo dhowow waxaan doonayay inaan in yar taataabto xaaladda dalku marayo horta awalan waxaan u dirayaa tacsi ciidamadii qaranka halkaa wixii ku dhintay iyo kuwa la hayo iyo kuwa dhaawacaan ilaahay u boogadhayo mar walbana guushu inay dhinacaaga ahaato ha ku xisaabtamin guushana ilaahay baa bixiya siimaduna xagga sare ka timaadaa waxaan sawirkaa sawir in yar aan ka sawiri lahaa uun bergii aynu siyaad beri la dagaalamaynay waxaynu ku furannay kaarabiin baynu kaariyaasha ku furannay tanina maanta tii bay u soo wareegtahayo habaarkii iyo ay nagu akhriyeen in xagga sare laga aqbalay waayo wax la rumaysan karayo maaha waxaa nimka dhacay waa wax mucjiso ah oo dee dhacay waxaana muhiima inaynu ilaahay u noqono aynay quwadda iyo faraheennu aanayna cajabin haddii tacajub dhaco waa asbaabaha lagu jabay ka mid tahay haddaad istiraahdo xooggaaga iyo muruqaaga iyo hubkaagaad eegto waana ta ilaahay eegin waa lagu jabaa macaasida dhulkeenna ka jirtaana kole waa ka qayb qaadanaysaa taa intaasaan ka odhanaya midda labaad waxaan ka odhanayaa ayaama dhoweyd intii wax dhaceen social media waxa ku jiray oo ku badnaa garxajis bayna jabiyey garxajis bayna jabiyey waa arrinka nimanka dee iga degi waayay weeyaan garxajis ma madaxweynaynu u dooran wasiirka gaashaandhigu ahaa ma janankiibu ahaa ma ku-xigeenkiibu ahaa ma abaanduulkiibu ahaa ma taliyaha gabaribu ahaa ma taliyihi qaybta 21aadba bal muxuu ahaa waa arrin fool xun oo ku tusaya in la doonayo ummaddan in fitir faatir inta loo qaado la qaybiyo oo calaamaadkii qaybinta ee ummadda lagu kala qaybinayay inta hadhayna lagu kala dilayay wey kuwa odhanayay ee warbaahinta ku jiray waa la wada garanayaa waa dad la garanayo kulli waa wada macruuf umaleyn maya caqli xumo inay ku kaliftay laakiin in lagu asturo dhibka dhacay ciddii lahayd inaan eeddii la saarin eedda waxaa iska leh madaxweyne ummadda loo doortay dhib iyo dheefba isagaa mas-uuliyadda dalka leh isagaa la weydiinaya fiya aakhiraba
إلهينا الكل حسابته سبحانه وتعالى. مركا أنا جوا حنكمل ده جودي ذي كان بينك قبل كسرار يا كل مية أيام كمل ده تكيد دور تاي مالين تولا فرتي ذي أيدي دون ده رجع فدي وان كمل ده أنا جوا أنا جوا قدر ما أني هيدين السمال أنا ودم با فرتي ودي هداي مدحويني مدحوينه إسقى مدحوينه قرنك تليها جود إذا ما ده نوى مدحوينه كانك وعكسي سرية سشرعي نخريه مدحوينه مدحوينها مسؤولية دا إسكاله إستقانا لغول حساب تمايا تلياشا إيا سراكيش اللي أيضين إيا أوكم دي هاي أفكدود أفكدود وانين عيدانا وانين خبرات عيدان له نين لا أوران كرم ماانتا ماها مو فهم كري واين أمر لآن بو عيدان كرر أرن سوء أرن لا أقبل كري ماها تليانا waxaan soo jeedin la adduunyadu waa ayaamo xilkana Ilaahay baa bixiyay saaqadana Ilaahay baa bixiyay ururkaaga cadeeyo ya isbarax isagana intaas aan u dirayaa taliyaan u sheegaya afkuduud jananka dadka eedeynayna waxaan leeyahay waa ruux hubsada waxaan akhriyaysan hubsada hubsiina halba la siista waxa jira way iska cadiyeen waanay soo bix doonaan laakiin waxa loo baahan yahay aan weli wa maalintii dhaweeyd ee ciray ragii isu tageen aan anigu ka filay in la arintan tala qaran laga yeesho oo cid baaritaan ku soo sameeyso waxan oo rasmi ah gunta soo gaadha in la sameeyo ayaan anigu filay laakiin timo jidda haday hoos isu yiraahdeen anigu waruma haye laakiin dalku wuxuu u baahan yahay tala qaran beelaha garxajise aadka deed sida daran loo faquuqayo waxaan ugu baaqayaa horta awalan ma roona waan ku baaqay dhalinyarada social media ku jirta beesha afar jaalo waa la garanayaa nin walba waa la garanayaa war nin dabadii hadhowto aanay ku qarin kareen hadhowto aan nin dabadiis ku qarin kareen ha ku gaban hadii taada qarannimadaada iyo jiritaankaaga iyo dadka nimadaadu burburto meel ku qarinaysaa ma jirto cidda maanta inoo xigta ee gurmad haddaynu u baahanno beesha afar jaalo u baahdo oo wuxuu ay hoos u daadigto habar Yunis baa gurmad noogu dhow haddii halkaana colaadi ka gasho xaggana colaadi ka gasho waa ma afarta jihaba miyaynu iska xidhnaa anigu waxaan u arkaa beesha garxajis la yiraahdo inaanay habar jaalo joojiso inamada social media ka wada dagaalka ee xaaladda ka abuuraya ee la dirayo in la joojiyo oo dadka aan la kala fogeyn qarankoo dhan in aan la kala fogeyn baa daruuri ah waxaan arkay nin askariya oo dirayskii ciidanka xidhan oo social media ku jira oo live ku jira oo Soomaaliland dadkeedii kala guraya oo la qaar baa faqasha soo ciidan qaran u noqon kara kaas waa arrin la yaab leh marka horta habar jaalo waxaan ugu baaqayaa war nimankaasi iyaga maanta xaq u leh kursiga war in dooraynu meermeerine war meermeero dambe inaga socon mayse go'aankana kaabar jaclaa dalku maanta sugayaa go'aan degdegana soo saara beelaha garxajisna wanaag ha loo muujiyo cayda iyo aflagaadada iyo xumaantana ha laga daayo hadday iyagu xaaladoodu ay faraa ka baxdo laas caanood oo aynu garanayno dhulbahantii deegaanku intuu sidoo u kooban yahay waa ninka shanta gobol kale dega waa ruux macquul ma aha colaad baa la gelinaya waa dalka oo dhan baa rafacmaya waa xaaladda dalku way isbedelaysaa waa in maadareen dheer garad aynu noqono reer Soomaaliland oo waliba beesha dhaxay waliba habraab isbahaystayo ee weli leeyihiin waanu isbahaysbaanahay waa qoriisu dhib socon maayo war aqalku hayna shaqeeyo weli waxaan aad u la yaabay nin la yiraahdo Cabdullaahi Darawal oo la yiraahdo urradu gudoomiye u yahay waa ajay ninkaasi anigu waxaan moodi jiray nin debisil oo siyaasi ah oo in badan soo shaqeeyay oo waaqiciya ay soo baxday ninku yiri social media warka ka qaato war waxa social media haya la saxma inaaf gudud baan lacag qaadan janan baan iskaarsiinta rasaasaynin waar aynu wax hubsanno.
وليبا وحن لها ننك الله يراد عبد الله يدراول عد بادتك كدونيس أرين تاسي توابط بي كاقب بانت هي استغفر الله انتم بي يوم الدين اترالي قلس سمال لانو نمات غالك كش قرحاجسنا دي موضو هدو قرحاجس دي بوضا مينان دي قنانين دل كنا مو دي قنادين وينان رون تاسو شاقنا وحقيقة داينو تاوانا دل كنا دي قنادين هدي قرحاجس كعانت التاقو والله دل كنا دي قناني واردات كيان لك عينين ummadan waxaan ugu baaqayaa war tala qarano maanta inta isku sii haysa hadhay aqligi inta hadhay isku sii hayn laha aynu ka fakarna sidii loo heli laha mustafa darawal baad gudoomiyaha ururka horseed baad durtay imka sharaxada buu jeediyay waxaan qoonsaday waxaan qoonsaday reeruu duray oo wixii social media yaalay aan imanka ka hadlayay aan la xaq u looguma lahayn in lagu yiraahdo garxajis qaranka iyaga jabiyay kalmadaas u cabira qaran kuna burburimo war qaran ka ma burburinayaan waa ku halkaas soo fadhiya argeysay fadhiyaan birbiray fadhiyaan muray fadhiyaan la asaanood bay fadhiyaan ceer gaabay fadhiyaan haday wax duminayaan miya la joogi laha lama joogeen farsamada ciidankeena jabisay ee halka keentayna waxa soo saaraya marka tala qaran la helo ee xaqiiqada cid loo xil saaro ee waxaasi soo baxaan xaqiiqadeed markaas la ogaanaya waana lagu xisaabtami doona laakiin lagu degdegay ma hayn sax taana intaasan ka oranaya midna waxa leeyahay habar jeclaan leh habar jeclo aamusku waxayna dilay waxa halka dalka dhigayna waa aamuskiina habar jeclo waxa uu talin jiray nin la yiraahdo amaan duule weligeedna saasay ahayd oo may lahayn suldaan iyo maxaan ku raahdayay guddi iyo waxaas kama talin jirin amaan duule ka talin jiray jilbada hoosena amaan duule lahayn amaan duulaha guudna uu shaqayn jiray markastaan isku aagahayno bariga galbeedka lahaya amaan duulahaasi amarku bixiya socon jiray salaadiinta iyo guddida waxaan leeyahay haddaa go-aankiinu raago oo xaaladda dalkuna ay marba nooc isu beddelayso halkaa jabitaan baa ka soo socda dhexna waa sheegateen laba qadyadoodba inaynu go-aan laga qaataa aad bay daruuri u tahay kow xaaladda ka taagan imanka oog iyo soonkeeda habar jeclo gurigeedii weeye go-aan baa laga rabaa talaa laga rabaa in wax layskaga ogaadaa laga rabaa inaynu wax ka midaysannay baa laga rabaa inagoo ta qaranka guud ah haddana teen waa inay meeshaa tala aynu ka yeelano tan guuda qarankana innagay inagu xidhan tahay go-aankaa soo dedejiya dalkuna tala qaran buu u baahan yahay xaaladdana laguma sii sugnaan karo weji kale oo siyaasiya inuu dalku galaabaan loo baahan yahay oo xaaladdan maanta taagan lagaga badbaadiyo way mustafe dad badan waxay isweydiinayaan bar sida wax u dhaceen in la baadho oo dadkii loo soo bandhigo oo siday wax u dhaceen amba xukuumaddu ha qaadato amba saraakiisha ciidanku ha qaadatee maana habooneyn way habboon tahay in arrinta la baadho baadhitaan xoogana lagu sameeyo annagu weliba deegaankayga gaar ahaan habar jeclo si gaaray noo saameynaysa baadhitaankuna cidda uu danta u yahay annaga weeyaan jarankii baa naga xidhan oo la haystaa maxbuusa maanta faysal cabdi bootaan rag baa maqan rag baa dhintay wax badan baa jira waxa waxaan kula xisaabtamayna annagu iyo qaranka kaleba wuxuu kula xisaabtamaya cidda mas-uuliyaddu raacdo hadday jananada raacdo iyo hadday raacdo madaxweynaha iyo hadday wasiirra raacdo cidday raacdaabaa lagula xisaabtamaya maxkamad in lagu soo taaganayta somalilandna baa ciidankoodii ay dhibaatadu gaadhay sida gaarka deegaankaadu aad xustay u taabanaysa maxay tahay waxay u saamaynaysaa hadda waad aragtaa nin saxafiya baa tahay waad ogtahay ciidankii qarankao dhan culayskiisii maanta wuxuu dul yaallaa habar jeclu dul yaallaa uu saaran yahay cidda ay culayska miyi iyo magaalaba ku dhacayaana waa deegaanka dhaqaal ahaan buu ugu dhacayaa siyaasiyan buu ugu dhacayaa xaalado badan buu ugu dhacayaa waayo beelo kaleba way degan yihiin laakiin aqlabiyadda maanta halkaa inta taalla ee ay ku xeeran tahay xuduuddaa dheera iyaga sacad yuunis baa soo raaca ilaa ceelfiin marka lasoo xidhiidhiyo ilaa marka lasoo gaadho ilaa qorlugud sacad yuunis baa soo raaca
inta kale waa habar jaalo marka culaysku si gaar ah uu noo saameynayo sidoo Saad iyo Nusu saameynayo anagana noo saameynayo laakiin mar hadaan majority gi meesha ka nahay iyo deegaankii majority ka nahay waanan go'an siyaasiya oo de xaaladda laga gudbayo waana qaadataa beesho Ibrahim Chokar CBA TV Hargeysa ما شاء الله سودو هذا لجانكات شركة تلسوم محمل وحي كود دياريسي أديق إنترنت كأي فايبر أوبتيكا كاسو حواريه سوكالا قوالا هين وغوشي وإشا بلكتيدا انتو سوق لنايو هذا البقم هاقر اللي إيكو استعمال سوشيال ميديا كونا داو ورركا عيارها إيو أونلين جيميسكا هادبا محمل سوق الشقوريقاقا حفيسكاقا إيو قوبتا هذا الشقو فضلا نقال السوحيدي نمبركا قابن 121